مجران لبويل أو نجا مكان يمكن دعاء وسد حبين عاو كأفر حبين نقنصه أي نجا مقنعين ويلش أسويلات بد مراير بهاين أو بدا كشقيستا وقت يجي وجود بيسي وحال الشيء يأفر تيها بين ما إنا بدا دح مريين مركا أو ريدي نمان كاسيجيري ينولبا ويود حيان مركا واحد رجينا إن شاء الله بدنا الرحمن رتانو جنوركو هلا أنا لا هيك برينا مركا لبعضنا هدي عيدنتين الله الرحمن كاي رحيم كاي هون حريستو هنون سودويو مركا واحد كعصان إن الدولة الشرف تلا قيمة هلا إن جرب نقصيصو بعدي دونكا وحن لا هاي لبضة إنن عن الله عن هاي بدم هذا أحا لاش كويتي لواي قلب كودي لهايو أنا يجي لهاين وحوي إنه حن دون إن أنا كلا قي قاعدة ثان وحن دون إن حد إلى هاي كردكو دولة دهوسية دولة دسربا إن أنا لهول قشوا دولة دي مرينك بد مرينك يقوي نلا حول قلين قلا دي لاش كوي نلا حول قلين شعب كوي حيدا ود هيو نلا حول قلين وركي يخدم بي يدك أفاملي هنا هلي سين إن ماذا مركي بد قلين مروي هاي مركي يخدم بي سنة ما دو مركي بد قلين أي كبحان حلكن وحل يرويس بحان سلام بقادي بيسي بحيان وي قلين كبعد أنا قصير وركو نقصو قلو حلي قاريقا أورهران با إنما دا ورو قدم بيسي isagoo soo jeestay oo haran oo ayaf doonto soo jeestay laash ku soo jeestay oo haran yahay oo magaalada ku soo jeestay oo uu soo socdo waa lala hadlo way hadleen lama hadlinay nama isar waxay way nimankaasi way soo jeestay waanay raayeen safar soo noqday ayay ahaayeen waana warkii ugu dambeeyay rabbigu inuu wixii khayr qaba nagu waafajiyo halkan waxaanu kala hadlaynaa dawladda dhexe toqoose magaalada berbero oo sharaf iyo karaamo in badan lahayd oo lagu aqoonin inay faristaan oo dadaal badan inay muujiyaan aanu ku naqaanay dad reer berbero qadiimi yahay inanka anaga labada inaan maanta maqan war iyo ruux aan lahaynin waxaanu doonaynaa in xoogana lala saaro waxaanu doonaynaa garab istaag aanu ka doonaynaa magaalada berbero iyo maayirka cabdishakuur cidimo waxaanu ka doonaynaa garab istaag badan in la siiyo inaan la ka harin in waxa ku ragaana lala doono kolay marinada sida la sheegay la doontay anigu waan maqnaay imkaani waa dumaashigay inanka la yiraaho axmed abdulqaadir abdi aniga waa dumaashigay inanka kalena waa lamido way isla dumaashigay marka waxaanu doonaynaa dawlad kuma raisiba marka ilaahay u qadarin way imanayaan ma garanaysaa marka ilaahay waxaan ka rajaynaa insha allah haday dhinteena miidkood inaan ku samarno haday nool yihiin ayagoo nabad qabaynu lahayn oo keeno ayagoo nabad qabay afarti habeen ma soo hadleen yacni la soo sheegay inay shabaagta dhigteen ay shaqaysteen oy kalluunkoodii gurteen talaagadoodii baadroolladoodii wuxuudii kolba meel baa laga soo qabtay ilaahay waxaan ka rajaynaa inanka inaadeerkii weeye inanka kalaftarkiisu waa inaadeerkay laakiin si ilaahay waxaan ka rajaynaa inanka waa bilaa hooyo aabihii uu la hadlaye inuu ilaahay khayrka qadigo abii uu ka samri laaye insha allah wax kale ma jiraan oo ilaahay walaalo wax weeyaan meeshan dan iyo horta dhib ka dhacday laba habeen ka hor marka doonta laba nin baa watay mid aniga aaday rumo ahaa abiina waan kaniga dambeeya ninka kalena dees la reer kun buu ahaa ninka run laabu ahaa kabacdi wallaahi gurmad horta yacni xagga gobolka haday tahay iyo haddii xagga mareen iska tahayba waxaan ka helay taakulo xoog leh aan yarayn oo mar ahayn oo laba ahayn haddan aan heegan u nahay mareen iskana ay la garab taagan yihiin iyo ciidamadii la garab taagan yihiin gaadiidkii hadday shidaaltay hadday raashintiyo hadday sahaytiyo hadday baadoontaba intaba ay la dhammaysteen ay la galeen waana ku mahadsan yihiin waxa weeyaan hadalka dee aamnaa dhammaystay waxa weeyaan in leef jaakeedka ummadda lagu soo rogo dadalkeena la jaarka jabuuti oo kale qof aan jaakeed sidina ma fuulaya gaadiid saddex haddii saddexdu haddaan sidin wal reebiya kaan sidin waayo qofka meydkiisa waa la helaa meydka qofka imika nin muruxa oo shaac ama ninka seer gashan ama bilaashaaraba lama heli karo badi lagama heli karo sheegna uu ka hoosbaxa wax seerfis oo isku badbaadiya jirikaan baa gudhow jirikaankan hadduu doono maba gaari karaba magacaagooda cabdulqaadir cabdi aweedan baa la yidhaha cudanka anaa dhalay axmed cabdulqaadir dee wax iska calooladeeganaayo imika waa laana ilaanka goormeydi ku wardambisada waxay ku weydiimaysay afartii habeenimaa dadkii habeenimaadkii afartii habeen iyo barhkii ayuu walaal maxmed istixaad ka ahayd ayaa nagu wardambaysay marka waxa weeyaan dee labadaan nin weli walaanay si qayb libaaxna dowladdu way ka qaadatay
ee ugu dambeeyay ay ciidanka ilaalada xeebaha ay badda ku jireen si ay raq iyo ruux ay u helaan labada kalumeystada ay lalaa labada nin kalumeysta waxay ka bixeen berbera koodi bisha sagaalad shanti galabnimo sida la sheegayo waxay doonto la degtay isla habeenimada bishu ay koodi ahayd galinkii dambe waxaan warka helay ee doonta soo qarqantay labadii bisha sagaalkii subaxnimo waxaan diray gurmadka koobaad ee ay lagu baadi goobay nimankaas oo ka koobnaa laba doonyood iyo ciidankii u tababaraa baadi goobka nasiib wanaag waxaan soo helay doontii oo foorarta oo shabaagta ku duuban tahay ilaa maanta oo ay bishu tahay afar howlgalkii ciidanka uu ku jiraa weli baadi goobkii buu wadaa ilna saddex oo weli lama helin wax raq iyo ruxtoona waa qadartay ilaahay weeyaan oo dimaartay wixii dhimanaya dee ciidamad badbaadiso laakiinse wixii dadaalka ciidanka ah waanu muujinay ilaa haddana waanu inta laga quusanya raq iyo ruxlixun lasoo helaayo waanu wadayna hawsha marka tiim soo galaba tiim ayaan wadaarinaynay ilaa haddana way badda ku maqan yahay ciidanka saasoo tahay waxaan u mahadnaqayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee haddii jiraan heeganka ugu jira samata bixinta dadkooda iyo wixii kala dhibaataysan ee maartay badda wax ku noqda gaar ahaan ciidanka u tababaran samata bixinta iyo baadigoobka oo haddii jiraan heegan ugu jira oo maaragtay har iyo habeen soo jeeda inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan marka labaad waxaan baaq u dirayaa dadka kalumeysta ee maaragtay badaha ka shaqaysta gaar ahaan kalumeysta reer berbera waxaan leeyahay baddu waa khatar weeyaan khatartana dee waa loo qalab samaystaa waxaan aada iyo aada ugu adkeynayaa oon usoo jeedinayaa wasaaradda kalumeysiga iyo iskaashatada kalumeysatadaba in waajib laga dhigo inay badda wixii gelaya kalumeysanaya qaataan left jacket iyo maaragtay wixii kale qalab ahee ka caawin karaya inay maaragtay inay badbaadaan
ان دادال حوغان ايا كسودا مغالدا بربرو لوغو بادي غوبيا لبادا نين ايا كلوميستدا اي كودي بيشا كامب باهي حارونتا كلوميسيغا مغالدا بربرا سي او سو كلوميستان وخا لا شيغي ان وررك اوغو دنبيي اي كلوميستداسي اي كوسو سودين مغالدا بربرا كدي ماركاي سو دنبيين هاول غلكا دينا كلوكا ياو بخين بلسي اني مغالدا بربرا يمن اي دونتو ديكتي تاسي او لهلي ان رغدي دونتا يا قلبكي سارنا وخي ورره اي سو كورنا وخا